taliska qaybta 4aad ama sector 4 ee ciidamada howlgalka AMISOM ee fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Baladweyne gaarsiiyay agabka loogu talagalay sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee dhawaan ka dhacaysa magaalada Baladweyne. Taliyaha qaybta 4aad ee ciidamada AMISOM ee dalka Djibouti, Colonel Hassan Jaamac oo ku hadlay magaca howlgalka AMISOM, ayaa waxa uu sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay u baahan tahay in la dirdirgeliyo, waxauna sheegay in dhawaan ay fooda ku soo hayso magaalada Baladweyne oo ay yaaleen kuraas ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Shabeelle. Waxauna sheegay in sida daraaddeed ay howlgelinayaan agabka maanta ay geeyeen magaalada Baladweyne si loo sugo amniga doorashada. Asagoo xaqiijiyay in qalabkan maanta ay ku wareejiyeen isugu jiro agabyo kala duwan oo lagu baarayo dadka iyo gaadiidka, iyo sidoo kale qalab kale oo ay adeegsanayaan ciidanka jagboontiyada ama baraha laga sugayo amniga doorashada goobaha ay ka dhacayso. Qaabti lagu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka aan ku wareejinayno muxuu ahaa gudoomiye gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay goboladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabi doonaan, iyadoo daaha jiro la yardahay alabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan wadlahay masku geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku rajeynaynaa qalabkanoo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baawrada lagu eegayey, baawrada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeenayo dhulkii lagu kala gogoynayey, oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan blaankii u sameynay yaan maanta ku rajeynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii lama galabay alaabta isku wareegi, galabtadanba waa la bilaabay oo sayn guddoomiye ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku fooda xoog loo soo saareen. Marka waxaan naga gudoomi doontin idana guddoomiye laabtan oo dhan oo saddexda baawar ka kooban. Waxaan waa wixii yaraahaa lasoo dhigay, laakiin saddexda baawar kuwa buuxa, kuwa kaba qabo ku jira jiro qaboga ceedana yaa jira xag ayaa laga qaadan doono kaa naga gudooma. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jeyta Cusmaan oo mas-uuliyiinta howlgalka AMISOM kala wareegay agabkan loogu talagalay sugidda amniga doorashada ayaa waxa uu sheegay in qalabkan mas-uuliyiinta maamulka gobolku ay ka go'an tahay in ay xafidaan, sidoo kalena ay howlgeliyaan oo loo adeegsado sugidda amniga doorashada. Agabkani wuxuu kulli salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka ilaahay ha nagu asturo, annana waan dagaalaynaa. Dagaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaan ku xigi doonaa inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba soo jeedisana waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga kulli ayagana markaad un hadda soo tafaftitaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii aan la idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Agabkan lagu sugayo amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee kuraastoodu ay taalo magaalada Baladweyne waxaa iska kaashaday in magaaladaasi la geeyo xafiiska taageerada qaramada midoobe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale taliska howlgalka AMISOM, gaar ahaan taliska qaybta 4aad ee ciidamada dalka Djibouti ee fadhigoodu yahay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo gacan ka geysanaya sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee dhowaan la filayo in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Baladweyne. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Thank you.